shirkadda Tacab Investment oo ka shaqeysa sarifka lacagaha ayaa maanta shir jiraa saxaafadda ugu qabatay xarunta ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu horeyn maamulaha shirkadda Tacab Investment Sayid Cali Cabdiqaadir Xasan ayaa warbaahinta u sharaxay waxa ay shirkaddani qabanayso. Raxmaanraxiim, ku soo dhawaada shirkadda Tacab Investment oo ka shaqeynayso lacagaha sarifka qalaad si online ah. Mishinkeenu wuxuu yahay inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno lacagahooda aana ka siino faa'iido macquul ah ay ku qanci doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed haddii ay nagu aaminaan lacagahooda anagna aan bixin doono faa'iido ku macquul ah lacagtii nagu maalgashadeen. Waxaan ugu maqalaa in shirkadda Tacab Investment goor dhow furantay bisha isla bishaan dhexdeeda. Waxaan fiirin waxay toos u bilaabo doontaa lacag qabashada shirkadda Tacab Investment maalinta 5-ta bisha Febraayo, waxayna ku ekaan doontaa 20-ka bisha Febraayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ay ka warqabaan shirkadda Investment ee lagu aaminaa lacagahooda anagna aan sii doono faa'iido macquul ah ay ku qanci doonaan. Dhanka kale, Foos Cabdiqaadir Xasan, madaxa maaliyadda shirkadda Tacab Investment, ayaa iyaduna dhankeeda sharaxday iyo adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay rabaan inay u qabtaan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ugu horey magacii waa Foos Cabdiqaadir Xasan, kusoo dhawaada Tacab Investment. Waxaan bilaabi doonaa lacag qabasho. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kusoo dhawaadaan Tacab Investment. Lacag qabasho faa'iidada ay heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ugu horeyn waxaa ka mid ah 500, ugu yaraan 500 waxaan ka bixin doonaa faa'iido dhan 200. Waxaan ku shaqeynaynaa percentage-ka aan ku shaqeynaynaa waa 160, ugu yaraan 200 iyo wixii ka badan. Haddii 1200 kun noo dhiibtaan, ugu badnaan 300, 400 iyo wixii ka badan aan siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Tacab Investment kusoo dhawaada. Waxaan ku naalnaa area-da Sayidka, degmada Howlwadaag. Waxaa kaloo sameynaa, aan aad u jecelnahay inaan dadku u sheegno inaan qiimo dhimis fiican u sameyn doono lacagta diiwaangelinta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Shirkadda Tacab Investment waa dhaqso lacag dhigo muddo koobanna ku taajir. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnius TV, magaalada Muqdisho.